dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Kenya gaar ahaan xirada Ifa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dawladaan soo foosaartay isbitaalka ku yaala xiradaasi Ifa. Wariyahaana inooga soo warantay halkaasii Faadumo Bashiir Mire ayaa warbixintan inooga soo dirtay dhadhaab. Dadka ku nool xirada Ifa koow oo ka mid ah xiriyaha qaxootiga dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujinaya war qoraaleed ee hay'adda UNHCR soo gaarsiisay maamulka xirada Ifa koow, kaasi oo lagu sheegay in isbitaalka guud ee xiradaasi la xiri doono marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan aan ku guda jirnay 2016. Dadka xiradaasi oo tiro ahaan gaaraya 80,000 oo qofna ay adeegyada caafimaad u doonaan xirada Ifa laba qiyaastii Ifa koow u jirta 2 kilomitir, iyadoo ay hay'adda UNHCR labadaasi ku micnaysay qala xumaha ayada soo wajahday. Magacaygu waa Cabdimaxmed Aadan Xuseen, gudoomiyaha dhalinyarada Ifo. Waxaan doonayaa in aan maaragtay fikirkayga iyo maaragtay caqligayga ka dhiibto xiritaanka ku saabsan isbitaalka Ifo. Arrintaasi waa arrin qaldan, marnaba aan la ogolaan karin haddii aan nahay dhalinyarada Ifo, oo waxaana loo dulqaadan karin. Waan cambaaraynaynaa hay'adda UNHCR oo ah hay'adda qaramada midoobay oo xilsaaran dhanka qaxootiga, horey ay u bayacday qaxootiga xarooyinka dhadhaab, iyadoo raashinkii yaraa ee qaxootiga ay qaadanayeen hore u jirtay, waxbarashadii oo hoos u dhacday in badan, caafimaadkii oo tayadiisa aad u xumaatay. Haatan haddii sheekadu ay marayso isbitaalkii dhannaa ee Ifo ay ku nooleyd waa la xirayaa. Waxaan filayaa micnaheedu inay tahay qaxootiga ha iska laabteen, waxba uma hayno. Waxaan doonayaa markaa intay ku soo laaban lahaayeen isbitaal baa la xiriyay oo Ifutu baa la aadi inay xarada imaadaan, dadka mas-uuliyiinta iyo bulshada ay u soo bandhigaan in maaragtay xarada Ifo ay doonayaan inay xiraan, dadkiina maaragtay caruurtoodii iyo alaabtoodu dhabarka ay ku qaataan oo ay Soomaaliya dib ugu laabtaan. oo Kismaayil iga soo qaadi loorigaa liigu roodan Kismaayil aniga deegaankayga ah hali ii geeya may moo qaxooti aan ahay masaakiinaan ahay aniga meel inta ka sii fog oon u lugeyn karo oon u socon karo ma jir baabuur na raaci kari ifaa tiri uma socon kari xibnahan oo dhan maxagaan qaarkan dambaa liigahaya loriyaanaan ahay maxaa wacan la raray oo laleeyahay saxabiirta isale isbitaala hadda la raray isbitaalka inta naga la raray anaa la wada waddankayna anugu shuba xabada unugu dhacda daan rabna waxaa dadka damiirka ibni aadamka la aqbali karana ma waxba ayaga laftigoodu hadday dad ibni aadam yihiin damiirkoodu ma siin karaba 84,000 oo haweenkii iyo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii iyo cid walba isugu jirta in la yidhaahdo isbitaalkay 25 sano u deganaa baa la raraya hal maalin dadkaana isbitaal la'aan baa laga dhigayaa damiirkooda hadday dib ugu noqdaan oy ka shaqaysiiyaan ma ogolaan karayo waa arrin aada lagu xumaaday waa arrin cid walba oo maqasha ay ka naxayso waxaan markaa anaga aada u naxsannahay dadkaas fikirka noocaasoo soo jeediyey inay berina la iman karaan fikrad ka xun oo ka sii liidataba maxaa yeelay waa wax ibni aadminimadka taariikhda baalmado kaga qoraysaba waa markii ugu horreysay ee hay'adda UNHCR in la xirayo xarun caafimaad oo adeegyo u fidan jirtay dad tiradooda gaaraysa 80,000 oo qof waxa ayna tallaabadani saameyn ba'an ku yeelan doontaa dadka ku nool xeradaasi Ifa koow Faadumo Bashiir Mire idaacadda iyo telefishinka SBC xiriyaha qaxootiga dhadhaab